nolosheed banana ka taabatay cidna ogina ma jirto bal inay wax isbedelaan waxaan ugu ridaynaa codkayaga hadaan nahay dadka farsamada yaqaanka ee ku bahoobay farsamada waxaan ugu ridaynaa madaxweyne ciro iyo maxamed iyo gudoomiyaha anigu waxaan muruqmaal baan ahay waxaan iibiyay saddex jago ka iibsaday muruqmaalkaas muruqaadda iyo dubaan ka iibiyay maalintii siira muuse yimidayna taasad caano ciyaalkaygu ma geeyno ilaahay guugeeyay taasad caano wallahi inaan u geeyin baa qoray taasad caano ciyaalkaygu shaqa ku darsan ma geeyin saas awgeed waxaan doonayaa isbeddel waxaan diyaar u ahay hadda aniga iyo asxaabtaydu waa inaan aan la garab isgarab istaagno ilaahi yaa inaan ninka maanta iska ridno dhaqaalaheennii burburiyey oo kula warbaahineedkan ay ku qabteen magaalada Boorama ururka ay ku bahoobeen shaqaalaha muruqmaalka ee gobolka Awdal ayaa waxay taageero muujiyeen xisbiga mucaaradka ee wadani sidoo kalena waxay sheegeen in doorashada soo socota ay si weyn u dhisi doonaan murashaxa madaxweyne xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro iyo ku-xigeenkiisa Ambassador Maxamed Cali Cabdi halkan waxaan ka shaacinaynaa ururka shaqaalaha dadka wastaad iyo kuuli iyo adigu shaqaalaha muruqmaalka la yiraa ayaa urur halkan ka samaystay. Ururkaas wuxuu taageerayaa xisbiga wadani waxaa nahay isbedeldoon. Isbedeldoonkaasi waxaa noogu wacan dadkani waxay qabaan duruufo fara badan. Duruufaha ay qabaan waxaa ka mid ah haddii guri ay u shaqo tagaan guriga ay ka dhacaan wax xaquuqo ma leh. Dadkani waxa ay qabaan shaqo la'aan waxa u sababa dee maamulka hadda jira cidba lama haystaan. Dadkaasi waa dadka danyarta, waa dadka aanan dhabarkooda raranaya. Sidaa daraaddeed marka waxaan u doo jeclaysanay isbeddelka dadku dadkana qolo ma leh, waa dadka xamaalatada ah. Isbeddelkaas ayaan rajo ka sugaynaa oon danaynaynaa xisbiga wadani gudoomiyaha iyo gudoomiye xigeenka iyo madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka intaba waanu taageersanahay, waan soo saaraynaa, diyaar bayna u yihiin. Annagana waxaan doonaynaa inaynu ogaadaan waxaan diyaar u nahay haddaan nahay badar reer muruqmaal isbeddel doon baan nahay. Waxaan ugu ridaynaa codkayga oon muruqiyo maalba la garab taagannahay xisbiga wadani madaxweyne ciro iyo maxay ahayd maxamed cali. Intaa kadib waxaan nahay anagu garab rarto qabiil ma lihiin, waa dad muruqmaala ku mahoobay bahda reer muruqmaal, waa dhammaan Nijeer iyo wastaad iyo kuul iyo birilaab cid kasta oo magaraysaanay ka mid a qaar ahaan xaafadda Sheekh Cismaan. Sidaa darteed waxaan u diyaar nahay inaan hawshayada qabsano oon la magaraysaa. Inyar baa ku darayaa maalintuu muuse biixi yimiday intuu siiran iyo jooga baan u jeedaa anigu waxaan muruqmaal baan ahay waxaan iibiyay saddex jago ka iibsaday muruqmaalkaas muruqaadda iyo dubaan ka iibiyay. Maalintuu siira muuse yimidayna taasad caano ciyaalkaygu ma geeyno ilaahay guugeeyay taasad caano wallahi inaan u geeyin baa qoray taasad caano ciyaalkaygu shaqa ku darsan ma geeyin. Saas awgeed waxaan doonayaa isbeddel waxaana diyaar u ahay hadda aniga iyo asxaabtaydu waa inaan aan la garab isgarab istaagno xisbiga wadani. Annagu waxaan nahay dadka garab raratada bahda beesha Sheekh Cismaan. Waxaan doonaynaa anagu xisbiga isbeddel doonka ayaan taageersanahay, aan la garab taagan, aan codkayga la garab taaganahay. Waxaan nahay dadkii garab raratada ahaa, amba wastaad ha noqdo, amba kuuli ha noqdo, amba marmar ha dhigo, wuxuu doona ha dhigo, waxuu ka shaqeeyaaba ma jirto. Ciyaalkayga iskuulladii nooma dhigtaan iminka, maxaan ku yidhaahday kiraka ku jiray, kiradii iskama bixiyo, baabu galaa. Waxa weeye nolosheedii anagu way baabaaday. Haddii dadka gacanta ka shaqeeya farsamo yaqaanka aan nahay, waxaana noogu wacan xisbigani iminka shaqeynaya, xukuumadda iminka shaqeynaysa noogu wacan, waayo sababtoo ah waxay baabiyeen anagu baan kale ma lahayn. Banaanka ayaa jagana la yibinayay, jagana lagu dhisayay, taasaan annaga nolosheeda ku xidhnay. Kolka tii la baabiyey annaga nolosheeda banaanka ay taabatay cidna ogina ma jirto bal inay wax isbedelaan waxaan ugu ridaynaa codkayaga haddaan nahay dadka farsamo yaqaanka ku bahoobay farsamada waxaan ugu ridaynaa madaxweyne ciro iyo maxamed iyo gudoomiyaha ayaan anagu codkayga siinaynaa. Wasalaam. Horta waxa weeyaan walaalahayow, maadaama ururkii muruqmaalkii hanahay waxaan walaalahayow ma garanaysaa maanta halka ay isugu nimidnay gelinba dhibaatooyin fara badan oon qabnay way jireen. Maantaase waxaan u hambalyaynaynaa xisbiga maanta xilka inoogu soo socda Ilaahay inuu inala garab galo
وحسبي عيرو يما قرانا يساي محمد علي الى هينا وحن كرجينينا انو لا حسب الخير غمر نسيو مركا كاسي مكمان تاينا هايستا دقالها اي ادون كوس من نوغو دغه الى هينا هاي نغه بخيو كا الى هي بونو برينا امدي ما قرانا يساي او خرخري una qabatay buu ku soo rogay maantana dalkeenii ma garanayso maadaama gobolka awdalanahay waxaan rajaysanayna bada inaan iyaga rajaysanayna tiina yuhuud iyo deegaanuna da ma garanaysa maanta hawo yabo haya ilaahayna taama weydiisan diinteenu inay shaqeyso dad iyo dad weynaba anagu la garab taaganahay xusbiga wadan inay ilaahay si degdeg ah inoo soo saaro assalaamu alaykum dhinaca kalena waxa ururka ku boobeen shaqaalaha muruqmaalka ee gobolka awdal xisbiga ku soo dhaweeyay siyaasi jaamac yuusuf axmed oo ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin aad baan adiga farxiseen intiinano kala gadisan oo maanta ka kooban gadabuursi oo ah ururka shaqaalaha ee garoorada waa ururada xooga ah ee xisbiguna ku ballan qaaday madaxweyne iyo madaxweyne ku xigeenka inoo soo socdaan ay ku ballan qaadeen inay dhisayaan insha Allah waad ogtihiin gobolkeenii dhibaatooyinka ka jirta innagu deemaad reer awdal hadaan nahay in aan u diyaar galowno ninka wadankeenii iyo badeenniiba bixiyay ee ugaaskeenii halka ku toogtay ee xilibaanadeenii oo xasaanad leh maanta ka afduubaya airportada wax ooda inaanu siin aranu isku raacno musharax iyo musharax ku xigeenka wadani iyo xisbiga wadani inaanu soo saarno Allahuma balaqta baritoora haduu eebay raahdana xafiiskiini iyo agabkiini annaka damaanad qaadnay annaka ra keenayna way waxad ogaataan kaararkiina inaad haysataan maalinta codaynta aad ku codaysaan waxaanay naga lilaahiya inaan ninka maanta iska ridno dhaqaalaheennii buu burburiyay waad arkaysaan aad wax looga naxaa gobolkeennii siduu u koray iyo wadooyinka maanta gobolka qurahaatu uu laga dilaaciyay laga burburiyay dadkii hantidoodii lagu ciyaaray gobolkii markaa dambuulo dhaqaale ahaan insha Allah inuu soo dhaqsaa isku bedelo waxay noo haaray waa 20 maalmood isbedel khayr qabay ilaahay aad iyo aad baan u mahadsantahay aad iyo aad baan inuu mahadnaqay